beenta meeshay ka soo bilaabeen waxa weeye sayyiduna aliyu nabigu khilaafada u dhiibay halkaas weeye halkaasay waxay ku dhiseen arrimo waaweyn oo ay ka mid tahay khulafaa uraashiduun saddexdii kale inay gaalaysiiyeen oo ay baadiyeysiyeen baadinimo ay ku xukumeen oo ay gaalaysiiyeen ayay halkaa ay ku dhiseen waxaa in badan aanu soo xirannay oon ka soo guurinay kitaabkii bixaarul anwaar bixaarul anwaar kitaab weyn oo shiicadu ay leeyihiin baabu kufri thalaathati inay baabaysteen shiico in badan aan ku celcelin jirnay baabu kufri thalaathati saddexdii waxay ku xukumeen gaalo ay ku xukumeen waa sayyidina abubakar sayyidina cumar iyo sayyidina cuhmaan maxayna ku dhiseen hadalkan baadilka ay ku dhiseen oo ah nabigu sala allahu salam wabaaraka calayhi inuu sayid cali khilaafada kala dardaarmay markaasay baab caqideen baabu kufri thalaathati wuxuu u baab yahay saddexdii inay gaaloobeen kulaha waalbaraa'ati minhum iyo fadliga uu leeyahay in laga beri noqdo saddexdii khaliif in laga beri noqdo fadliga ay leedahay kitaabka la yidhaha bixaarul anwaar ayay u baabaysteen marka imaamu nawowi raximahullahu tacaala wuxuu yidhi waqaalat ishiicatu waraafidatu nasa calaa caliyin shiicadii raafidadii waxay yidhaaheen rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu caddeeyey oo ula dardaarmay sayid cali ayuu hoggaanka kala dardaarmay wa haadihi dacaawaa baatila imaamu nawowi wuxuu waxaan waa sheegasho baatila waxaan shiicadu ay faafinayaan wuxuu yidhi waa sheegasho baatila wa jasaaratun waa dhiirasho cala aliftiraa been abuuradkii diinta lagu been abuuranayo shiica ay ku dhiiradeen wa waqaaxatun fii mukaabarati alxis wax maxsuusahoo la inkirayo ay haddana xishood darro ah wayuu yidhi imaamu nawowi raximahullahu tacaala wa dalika lianna asaxaabata ajmacuu cala ikhtiyaari abi bakrin saxaabada waxay ku ijmaaceen bacda mowti rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam abuubakar inuu hoggaamiyo ijmaaca ku dhacay hoggaanka sayyidina abuubakar wa calaa tanfiidi cahdihi ilaa cumar iyo dardaarankii uu kala dardaarmay isaguna markuu geeriyoonayay xilka uu u sii dhiibay sayyidina cumar ayaa saxaabadu ku ijmaaceen uu yidhi imaamu nawowi raximahullahu tacaala wa calaa tanfiidi cahdi cumar bishuura sayyidina cumarna wuxuu kala sii dardaarmay majlisu shuura uu sameeyey markuu dhimanayay isaguna oo yidhi dadkaasaa markaa yacni magacaabaya qofkii aniga gadaashayda ummadda hoggaamin lahaa walam yukhaalif fii shay'in min daalika axad cid isku khilaaftana ma jirto yidhi silsiladaas inay hoggaanku u tixneed oo sayyidina abuubakar lagu ijmaacay sayyidina abuubakarna uu dardaarmo sayid cumar uu dardaarmay sayid cumarna golo majlisu shuura uu sameeyey uu yidhi dadkaasaan taladii u dhiibay qof ka mid a iyagu ha doorteen cid isku khilaaftay ma jirto yidhi imaamu nawowi raximahullahu tacaala walam yaddaci caliyun wala alcabbaasu wala abuubakrin wasiyatan fii waqtin min alawqaat sayid calina dardaaran ma sheegan uu yidhi sayid caliga iyagu ay ku nabayaan uu yidhi imaamu nawowi raximahullahu tacaala leeyihiin mas-uuliyaddii iyo khilaafadiiaa lagala dardaarmay isagii naftiisi ma sheegan uu yidhi imaamu nawowi oo hadday jiraan soo ma sheegteen uu yidhi imaamu nawowi raximahullahu tacaala wuxuu hadday jiraan oo sayid cali dardaaran uu jiro yowman min alayaam soo ma uusan sheegteen oo soo ma uusan dhaheen anigu abuubakar iyo ma taageerayo cuhmaanna ma taageerayo aniga maaragta ahay nabigu ila dardaarmo weligii ma uusan sheegan uu yidhi imaamu nawowi raximahullahu tacaala walam yaddaci caliyun wala alcabbaasu walaa abuubakrin wasiyatahu fii waqtin min alawqaat waqad ittafaqa caliyun waalcabbaasu calaa jamiici haadihi min gayri daruuratin maanica cabbaas iyo sayyidina cali iyo silsiladaas oo tixan oo dhan iyaguna way waafaqeen uu yidhi oo saxaabadii yacni markii imaarada ay dhisanayeen abuubakar ay u dhiibayeen dhinacoodii ayay ka waafaqeen abuubakar iyo cumar iyo cali iyo cabbaas iyo kulligood way waafaqeen min gayri daruuratin maanicatin min dikri wasiyatin low kaanat haddii wasiya jirto sayid cali maalintaasuu sheega lahaa yuu maalintii abuubakar laysku waafaqayay uu dhihi lahaa haddii dardaaran jiro anaa layla dardaarmay maalintii cumar maalintaasuu dhihi lahaa dardaaranaa jira maalintii cuhmaan ayuu dhihi lahaa dardaaranaa jira ma jirin uu faman zacama qofkii sheegta annahu kaana liaxadihim wasiya qofkii sheegta saxaabada mid ka mid ahaa lala dardaarmay oo nabigu sala allahu calayhi wasalam xilka uu kala dardaarmay faqad nasaba alummata ila ijtimaaciha cala alkhada ummaddii moxamediyada oo dhan iyo saxaabadii wuxuu u nisbeeyey inay khalad isku waafaqeen oo dardaaran jiray oo nabiga ay wada jebiyeen saxaabata rasuulillah sala allahu calayhi wasalam marka hadal dheer oo sidaasa ayuu imaamku meeshaas uu ku sharxay sharaxa saxiixu muslim imaamu nawowi raximahullahu tacaala qaala abuu cabdiraxmaan annasaa'iyu raximahullahu tacaala